السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان وشبكة دورك إجراتي في قضوبة أدحل غني داوان دونتان نوحا كاميدا دولة دا إيطوبيا أو ديار سيعيدا ما أيوغو تلقى شيء إنه يكون دقن قليسو هشيسكي شرع درداها إي لقى شيء سومالي لان حلي أي سوين كغسو هرجيدان شعبكا كنول حيبها وموصب حسيي أدس أبابا قدوميها قلها وكيلادا اي سومالي لان فراتون وكو عدادين اي مدحوينها سومالي لان انو حكي دولانكا وديبوكو قادا اي مقالادا لاسعانو دي حرونتا قبالكا سول قلها امانك اي قرامادا ميروباي او عنقبات تايمو ادا كسور روغي مدحدا ساري اي كوحدا خواريتا كدaga lanta gudaha Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo AS faahfaahin kale duwan oo ka soo baxay burcad badeed Soomaalida oo markale gacanta ku dhigay markab weyn oo laga leeyahay dalka boqortooyada Ingiriiska iyo dawladda Mareykanka oo u aqoonsatay Kenya saaxiibka ugu muhiimsan ee ay ku leedahay qaarada Afrika iyadoo madaxweyne Joe Biden u sheegay in astaan gaar ah lagu yeeri doono kadib markii uu ku soo dhaweeyay aqalka cad madaxweynaha Kenya William Ruto qodobadaasi wixii kale soo kordhaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaha uu dalihi raali ka noqdo diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale halkani waa Grad TV xasuusna u hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aan ku bilaabay dawladda Ethiopia ayaa diyaarisay ciidamo gaar ah oo ay ugu talagashay in ay ku dhaqan geliso heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay Somaliland horantii sanadkani kaasoo hadda labada dhinac ay arintiisa marsiinayaan meel gabangaba saraakiil ku sugan magaalada Jigjiga ee dawlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa laga soo xigtay in Abiy Ahmed uu diyaariyay isla markaana isku dubariday ciidamo gaar ah oo ugu talagalay in ay horboodaan dhaqangelinta is-afgaradkii baadilka ahaa ee uu la galay Muuse Biixi iyadoo ciidamadaasi ay ka hortagayaan caqabadaha ka hor iman kara heshiiska. Saraakiishani ku sugan magaalada Jigjiga waxay intaa ku dareen in xukuumadda Addis Ababa ciidanka ay diyaarisay ay gaarayaan ilaa 12,000 askari, isla markaana ay qorsheynayso in ay geliso deegaanada xeebaha galbeedka Soomaaliland, halkaasoo ah goobta badda ee Muuse Biixi uu kula shuraakoobay Ethiopia. Xubnahani ay soo xigatay warbaahintu ee ku sugan dawlad deegaanka ma aanay sheegin halka ay imika ku sugan yihiin ciidamada si ay diyaarisay xukuumadda Abiy Ahmed, isla markaana ay doonayso inay geliso xeebaha Lughaya si ay halkaasi ugala dagaalamaan shacabka deegaanka ee sida weyn kaga soo horjeestay heshiiskaasi uu dhulkooda ku bixiyey Muuse Biixi si Ethiopia ay kaga dhigato saldhig ciidan iyo dekad ay wax kala soo degto mustaqbalka. Dabcan sida la rumaysan yahay, ujeedka ciidamadani uu diyaariyey Abiy Ahmed doonayana in uu ka soo geliyo dhanka xuduudka waxa uu yahay inay ka hortagaan carqalada dhaqangelinta heshiiskaasi uga imaan karaysa shacabka beelaha Ciise iyo Samaroon oo horay mowqif adag kaga qaatay inay aqbalaan heshiiska lala galay Ethiopia ee lagu bixinayo dhulkooda. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadani Ethiopianka ah ee la diyaariyey ay la hawlgali doonaan kuwa ka tirsan militariga Somaliland oo kala shaqeynaya sidii looga hortagi lahaa carqalada ka hor imaanaysa dhaqan galka heshiiskaasi. Saraakiishani laga soo xigtay magaalada Jigjiga oo codsaday inaan magacooda la shaacin waxay kaloo intaa ku dareen inuu hadda meel gabangaba ah marayo qorshaha dhaqangelinta
heshiiskii baadilka ahaa ee dhacay horantii sanadkani 2024 iyo 4 kaas oo dhigayay in Itoobiya dulbadeed laga siiyo xeebta lugaya si ay uga dhigato saldhig ciidan mustaqbalkana ay ugu rogto dakad ay wax kale soo dagto gudiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ilaalinta difaaca xuduudaha iyo madax banaanida Soomaaliya ayaana todobaadkii naga dhamaaday ka warhelay in Addis Ababa ay dadajinayso dhaqan gelinta heshiiskaasi kaasoo soo jiitamayay muddo bilooyin ah caqabado waaweyn ay ka hor yimaadeen Soomaaliland ayaa dhankeeda iftiimisay arrintaasi iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali Mareexan uu sheegay in todobaadyada soo socda la maqli doono war ay ku farxaan shacabka Itoobiya iyo kuwa Soomaaliland. Imika dawladda Soomaaliya ayaa looga baahan yahay inay falankeeda gasho sidii ay uga hortagi lahayd ciidanka Itoobiyaanka ah ee la soo gelinaya xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughaya, si ay qasab ugu fuliyaan heshiiskii Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa bishii Janaayo ee sanadkani. Dawladda Federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis dhanka difaaca ah oo looga hortagaya damaca Itoobiya ay la gashay dawladda Turkiga iyadoo dhowaan la dhaqan geliyay heshiiskaasi kadib markii uu dakada magaalada Muqdisho ku soo xirtay mid ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dagaalka oo ay leedahay dawladda Turkiga halkaas oo ay ka dhacday xaflad lagu dhaqan gelinayay heshiiska difaac oo ah mid soconaya muddo 10 sanadood ah isla markaana dhigaya in Turkiga uu difaaco xeebaha badda biriga iyo madax banaanida Soomaaliya isla markaana ciidamadiisu ay saldhigyo ka sameystaan halkii ay doonaan gudaha waddanka Soomaaliya Abiy Axmed waxa la sheegay in horantiiba uu si weyn kaga naxay heshiiskaasi isla markaana uu ogaaday in uu burburay damaciisi uu ku doonayay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya taasoo dadka Itoobiyaanka ah ay ku taamayeen ilaa waqti dheer hase yeeshee waxa la sheegay in dhinacyo kala duwan ay hadda dhiirigeliyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya una sheegeen in heshiiska Turkigu aan wax weyn ka bedeli karin qadiyadani Itoobiyana aysan ka joogsan furdada cusub ee u bilaabatay taasoo u keenaysa dakad ay iyadu maamusho oo leedahay mustaqbalka wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa waxay sheegayaan in gudoomiyaha golaha wakiilada Faratoon uu ku cadaadinayo madaxweyne Muuse Biixi inuu hakiyad duulan uu qorsheynayo inuu ku qaado magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool si ay ciidankiisa militariga dib ugu la wareegaan fariisimihii laga soo saaray 25-ka bishii Agoosto 2023. Faratoon oo ay saaxiib dhow yihiin Muuse Biixi ayaa qabtay xilka gudoomiyaha golaha wakiilada kadib markii uu iscasilay Cabdirasaaq Khaliifa kana mid noqday aasaasayaasha maamulka ku meel gaarka ah ee SSC Qaatumo ayaa hadda ka dalbaday Muuse Biixi in aanu qaadin duulaan ka dhanah magaalada Laascaanood kaasoo keeni kara saameyn ballaaran Faratoon waa siyaasiga ugu weyn ee ka soo jeeda gobolka Sool ama beesha dhulbahante ee la dagaalantay Soomaaliland kaasoo haatan xilka haya magaalada Hargeysa Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa inuu qorsheynayo dagaal labaad oo ku qaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay Soomaaliland uga soo kabato guul daradii soo gaadhay bishii Agoosto 2023 duulaankii hore ee uu ku qaaday magaalada Laascaanood waxa uu Muuse Biixi ka dhaxlay qasaare maamul iyo faa'iido shakhsiyadeed Muuse waxa uu duulaankii hore ku lumiyay hubkii ugu badnaa ee Soomaaliland ciidan badan oo ilaa hadda maxbuus ahaan loogu haysto magaalada Laascaanood iyo askar badan oo la dilay isagu se shakhsiyan
دولان كاسي وحاو كفاي دي لباسانو او مدوكرور سيا واردقان سو جرينا او اي عان كويهين مدحدا حكم كاتشعال ان اي حيصاد ابوران سي اي حكم كاوسي جوغان مركالي موصبي حي وحاو اسكوش الرحاي مدحتو يدا سومالي لان دورشادا دعي دون تبشا نوفمبر اي ساند كاني دقدقاق عيدان ايا كاتشرا قبل كاسول hogamiyaha maamulka ku meel gaarka ah ee SSC qaatumo Abdul Qadir Firdiyana waxa uu sheegay inay hayaan xogta inuu Muuse Biixi duulan kala soo wado wuxuuna inta ku daray inay diyaar u yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen jab culusna uu sugayo Soomaaliland hadii uu duulankii hore Muuse Biixi u dhalay muddo kororsi duulankan cusubna waxa la faahfaahsan yahay in uu Muuse ka dhex raadinayo dib u dhac doorasho ما دام الدقال كو آنو أحين حالات سهلن وقت ديرنا أولو منكرو إنك استوان لوغي إن أي داد كرير سومالي لان أبال مرين أيان هقامي عولاد كو سنطن حدنا موصبيحي إيا كوح ديسا وحي رميسين يهين إن حدين لأبورو عولاد كالي أي عران أي صوباهي لحريرتا مدنان تدورشدا soo socota la siiyo hoggaamiye ku haboon gaashaandhiga oo maamulka difaaci kara halkaasna uu Muuse kaga adkaan karo Cirre iyo Faisal oo dhinaca dagaalka uu kaga firfircoon yahay laakiin dhinaca kale dagaalkii hore waxay Soomaaliland ku lumisay oo sii fogaatay rajadii cintiraafka in ay dagaal kale galaan waxay leedahay qiimo kale oo si weyn u sii wiiqi kara macnihi Soomaaliland ee gobolka waxa dadka reer Soomaaliland horta la inay fahmaan in duulanka soo socda uu la xiriiro dib u dhac doorasho sida ay aaminsan yihiin qubarada iyo dadka sida dhow ula socda xaalka Muuse Biixi iyo arrimaha gobolka ilaayu hadda warbaahintu ma helin in Muuse Biixi uu aqbalay soo jeedinta faratoon ee ah inuu hakiyo duulanka ka dhanka magaalada Laascaanood kaasoo la aaminsan yahay inuu aad uga qasaaro badnaan karo duulankii dhacay 2023 kaasoo boqolaal qof ay ku naf weeyday magaalada Laascaanood shabakada wararka ee Gra TV ayaa toos inooga dheehanaysan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa mar kale liiska dadka lagu soo rogay cunaqabateynta waxa uu ku soo daray saddex hoggaamiye oo ka tirsan kooxda khawaarijta ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya magaceedana loo soo gaabiyo AS Abdul Qadir Maxamed Abdul Qadir Maxamed Umar Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Mire ayaa lagu eedeeyay inay ka qayb qaateen maalgelinta qorsheynta fududeynta iyo diyaarinta dhaqdhaqaaqyada kooxdaasi ee gudaha Soomaaliya bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in saddexda hoggaamiye lagu daray liiska cunaqabateynta ee hoos yimaada qaraarka golaha ammaanka qaramada midoobay ee tirsigiisu yahay 2713 kooxda AS waa argagixiso rabshada badan oo masuulka dhimashada rayidka hawlwadeenada shaqaalaha gargaarka iyo saxafiyiinta waa in lala xisaabtamo ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka golaha ammaanka horjoogayaashani waxaa lagu soo rogay xayiraad dhanka socdaalka ah iyo weliba cunaqabateyn dhanka lacagaha ugu kaydsan bangiyadooda talaabadani ayaa la sheegay inay timid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya arintani ka dalbatay golaha ammaanka ee qaramada midoobay Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana kooxdani khawaarijta waxana qayb ka mid ah dalka ka socda howlgalka ka dhanaha kooxda oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hubaysan iyadoo dhawaan lagu wado in uu bilowdo wajiga labaad ee dagaalka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa horay u beegsaday dhinacyada maalgelinta iyo horjoogayaasha sarsare ee kooxda iyadoo lagu soo rogay cunaqabateymo dhinacyo kala duwan leh
تاسو كما دح بنان عنا قبطين تمريكان كو كسور رغي هوغان كا كوح دا سي او اي ديل اوغو حكومة يهين ساقا ولي غرا تيفي ايا دي نغلا سعوطان هي ادا هول غلا دا غنع سيغا بداها اي بغرطو يدا انجريز كا اي يو كي ام تي او ايا وحي شاك تي ان كوحو اي قدها او غلين مركب غنع سيغو مري يي ميل افر بقول يلا باتان ميل كونفور بري كغا بيغان حيبتا دقمدا مركا اي قبل كشبه لها خوسي دانكا برينا كحيكتا مغالا دا مقدشو قرال كا اي سوسار تي يوكي امتي او ايا لغوشي غي ان كوح آن تيردو دا لغرانين او تي لباد دون يود اي افتوبتين مركب كا دانكا كلاور سحافدهد كوبان واي سوسارين هاولغال كا اطلانتا ميدو غا يروب ee xeebaha Soomaaliya ku sugan ayay ku xaqiijiyeen digniinta laga soo saaray weerarka looga shakiisan yahay burcad badeed Soomaaliya oo markabkaasi lagu qafashay markabkani ayaa ka soo safray magaalada Dakada leh ee Mindelo oo ku taala waqooyiga jasiirada São Vicente ee dalka Cape Verde isagoo ku sii jeeday Dakada Jabal Ali ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Atlanta ee ku sugan agagaarka ayaa bixiyay jawaabti ugu horeysay ee digniinta warbixinta howlgalka Atlanta ayaa lagu sheegay inay qaadayaan talaabooyinka ku haboon si ay uga jawaabaan weerarkan lagu qaaday markabkaasi ee afduubka ah intii u dhaxeysay 2018 ilaa 2018 burcadbadeedda Soomaalida waxay dhibaato ka geysteen biyaha xeebaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah waxayna weeraradoodu halis geliyeen ganacsiga dunida laakiin waxa ay dib hawlgaladooda u soo celiyeen sanadkii hore markaas oo tiro aan badnayn oo maraakiib ganacsi ah ay soo afduubteen biyaha caalamiga sida ay sheegeen hay'adaha caalamiga ah maraakiib ganacsi oo ka mid ahaa MV Abdalla oo laga leeyahay dalka Bangladesh iyo MV Ruwen oo laga leeyahay dalka Bulgaria balse ku gooshay calanka dalka Malta ayaa ku dhacay gacanta burcadbadeedda Soomaalida hase yeeshee ciidamada badda Hindiya ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyay 17 shaqaale ah oo saarna markabka MV Ruwen oo muddo 3 bilood gacanta ugu jiray burcadbadeedda Soomaalida sida ay baahiyeen ciidamada badda ee dalka Hindiya markii dambe burcadbadeedda Soomaalida ayaa markabka MV Abdalla ka qaatay lacag madax furasho ah oo ay sii daayeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in waddankiisu Kenya uu xushay saaxiibka ugu muhiimsan iyo waddanka ugu horeeyaha ee bariga Afrika iyo wadamada saxaraha ka hooseeya Mareykanka ayaa Kenya u xushay inuu noqdo hoggaashaanbuurta ugu dhow Mareykanka marka laga saaro dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee la yiraahdo non-NATO number USA talaabadani ayaa ah mid muujinaysa sida istaraatiijiyada iskaashiga amniga ee Mareykanka ay ugu sii jihaysanayso dhinaca dalalka ku yaala Bariga Afrika xilli ay ciidamada Mareykanku ka baxayaan dalka Niger taasoo laga yaabo inay fursad u siiso ciidamada Ruushka inay halkaasi isku ballaariyaan Kenya ayaa fursad u heli doonta inay galaan galama fursad u hesho taageero dhinaca militariga iyo mid dhaqaale oo la mid ah kan ay haystaan xubnaha isbahaysiga NATO hase yeeshee kama mid noqon karaan heshiiska difaaca ee uu ku dhisan yahay iskaashiga NATO kaasoo isku haya dalalka xubnaha ka isbahaysigaasi sargaal sare uu hadlay maamulka Biden ayaa u sheegay wariyasha in madaxweyne Biden uu gudbin doono golaha Kongreska arintani taasoo laga yaabo inay qaadato ilaa 3 maalmood si loo hirgeliyo wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta nabadgelyo